badan oo kamid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa waxa xilligan si taxan ah ugu socdo hawsha qodidda goobaha loogu talagalay in maran baa ka biyaha xambaar iyo mashruuca biyo bilaabinta caasimadda Hargeysa ana saakal wadanadii sidoo kale shaqaalihii ku fognaa qodidda halkan oo ka tirsan degmada Gacaliba ana goobta loogu talagalay in maran baa ka biyaha ka soo qaaday barkada weynaa keydka biyaha Hargeysa keenayna barkada keydka karinta daamiyey degmada Gacaliba ay shaqaaluhu kula kulmeen xilligii qodidda ay ku guda jireen lafadad oo halkan waqti hore lagu xabaalay walo goobta saaka qodidda lagu bilaabay ay ahayd goob dariiqa oo gaadiidku ay isaga kala gudbayeen waxna qodidda goobtan ka soo kooban shaqaaluhu dhanka kale saaka ku fognaayeen kafitaanka lafaha halkan lagu kulmay kuwaas oo dhanka kale loo diyaariyay goob lagu xabaalo oo ka baxsan magaalada waxna goobtan saaka kormeer ku yimid jeneraal Khalif Cabdullaahi Hussein maray hore wakaaladda biyaargeysa xilligana kamid ah masuuliyiinta wakaaladda iyo sidoo kale jeneraal Maxamed Faarax Usmaan oo kamid ah masuuliyiinta shirkadda ilaalin naysatayada mashruuca ay loo soo gaabiyay SES waxay warbaahinta faafaynkeys iyo shaqada soconaysay sidoo kale waxay halkan kula kulmeen saaka Rahim goobtan aan isaga joognaa waxa weeyaan xaafada Leedaa Gacan Libaax in lagu joogna xabaalo oo ay maanta oo waxa la yiraahay pipe key ka imanayay reservoir D meesha loo yaqaano barkada oo ku socda barkadii xaafada Gacan Libaax C dhexdeedii aanu ka hadlay xabaalo xabaalahaas oo ka soo baxay wadadii aanu maraynay ee laankii loogu talagalay pipe ku maraayay marka saaka waxaanu ilaalinaynaa xishmadii xabaalahaasi 10 qof oo litay ayaanu markaa ka soo saarnay 10 xabaalood baanu ka soo saarnay waxaanu markii ugu horeysay marnay nidaamkii loogu talagalay xabaalaha soo saaristooda taasoo markii ugu horeysay aanu ka soo qaadanay wasaaradda diinta iyo waqafta nidaamkii lagu maraayay marka maalintii waxay yimaadeen bisha 14-keedii bay iyagu yimaadeen iyo 15-keedii waa goob xabaala oo aad arkaysaan da hawsha ay ka socotay ay xabaalihii ka soo baxeen marka aad sidoo shariicada Islaamku in farayso in la mariyo sifihii dib loogu aasi lahaa ee loogu habeyn lahaa kafankii iyo xabaalihii iyo qaabkii magaalada Hargeysana dib u wada xabaalahaas weeyaan oo imika halkan de wada caadi oo la marayay weeye nasiib darasi waxa weeyaan de wadadii gawaaridu maraysay iyo hoosteedu loogu tagayaan aan xabaaya xabaala loogu tagay marka de hawshiina uma joogsanayso hawshi waa in la wado wax la leexan karaya maaha marka maanta waxa la wadaa sifihii sharciga ahaa shariicada Islaamku ay nafaraysay inaynu marno sidii si xushmad leh dib loogu aasi lahaa marxuumintaasi Allaha u naxariistee hawshuna halkan oo kaliya kuma ekee magaalada meelo badan ayay sidan oo kale ka taagan tahay wasaaradda diinta iyo waqafka iyo dhammaan ciddii ay khuseynayso dhammi si wanaagsan oo de sidii hawshuna ay u socon lahayd dadkana xishmadooda loo marin lahaa ayay yeeleen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marka hawshu maanta aanu halkan de loo wadaa waxa weeyaaneen in dadkaasina dib loo aaso hawshina ay socoto weeyaan Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa